gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho mudane cabdiraxmaan cumar cusmaan injineer yariiso ayaa maanta magaalada muqdisho kulan kula qaatay safiirka sweden ee soomaaliya. Kulanka oo looga hadlayay xiriirka labada dal ayaa waxa uu sheegay safiirka sweden oo soomaaliya in sweden ay ka go'an tahay taageerida iyo garab istaagga dowladda federaalka soomaaliya. Waxaa sidoo kale sheegay in dowladda sweden ay ku dadaali doonto sidii ay uga qayb qaadan lahayd mashaariicda dhinaca horumarka ee caasimadda soomaaliya muqdisho laga sameynayo. Isagoo u mahadceliya duqa muqdisho, maanta waxaan ka doodnay waxyaabo badan oo labadeena dhinac danno ah. Muqdisho waa meel muhiim ah marka laga hadlayo amniga waddankan. Marka sweden loo eego, soomaalidu waa muhiim, waayo boqolkiiba hal ka mid ah dadka sweden waa soomaali asalkood. Sweden waa mid ka mid ah deeqbixiyaasha ugu ballaaran ee soomaaliya si fursado loo siiyo mustaqbalka, marka loo eego dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda, iyo weliba horumarinta xiriirka iyo sidoo kale amniga. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho mudane cabdiraxmaan cumar cusmaan injineer yariiso oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay inuu uga mahadcelinayo dowladda sweden garab istaagga iyo taageerada ay siiso dowladda federaalka soomaaliya, isagoo u mahadceliyay safiirka sweden ee soomaaliya. Andres, oo aan maanta kulan dheer wada yeelanay ugana wada hadlaynay sidii maamulka gobolka banaadir iyo dalka sweden uga wada shaqeyn lahaayeen horumarinta caasimada dalka, safiirka waa in muddo isnaqaanay markaan wasiirka ahaana, maanta waxaa nagu mahad celiyay dalka sweden sida ay soomaalida xaggan ugu soo dhaweeyeen, ilaa ay haddana diyaar kuugu yihiin dibuliska dalka inay ka qayb qaataan. Waxaa nagu mahad celinay sida ay mashaariicda dhalinyarada shaqooyinka loogu abuuraya iyo u danaynayaan. Kulankeenna kulan runtii wuxuu ahaa aada iyo aada muhiim u ah. Waxaan ka siinay warbixin xaaladda uu maraayo gobolka banaadir iyo horumarka aan sameynayno dhanka amniga. Waxaan isla garanay in aan sii joogteyno wada shaqeynta iyo xiriirka, ayagana waxay ballan qaadeen waxyaalaha annaga mudnaanta noo ah inay naga caawin doonaan. Waa mahadsan.